codkan musharax madaxweyne lagu soo saaray inaanu cabdiraxmaan siino iyo inaanu siino muuse iyo inaanu siino faisal cali waraabe tala nooga soo codta taladiina weli may dhamaan safgaradkii maalintii dhaweyd xubnaha ugu sareeya hoggaanka qayb ka mid ah ay sawirka la soo galeen cabdiraxmaan cabdillaahi ciro waxaan anigu ka odhanayaa konseen baan ka qabaa waxaad sheegtay in heshiisu ururkiinu la galay oo coalition ama isbahaysi oo xisbiga mucaaradka wadani aad walaac ka qabtay saas halka u dhigtay miyaan la odhan karin ururkiinu yar kala socdaa ama wada socotaan maadaama adiguna hoggaankii ka mid tahay weliba guddoomiye ku-xigeenada ka mid tahay guddoomiye ku-xigeenka urur siyaasadeedka barwaaqo garyaqaan ibraahim cabdi xuseen oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha urur siyaasadeedka barwaaqo iyo siday u socdaan sidoo kalena waxa uu ka hadlay xubno ka mid a ururkaasi oo uu sheegay inay heshiis la galeen hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka wadani kaasi oo uu sheegay inuu dood ka qabo sidoo kalena waxa uu ka hadlay garyaqaan ibraahim cidda uu deegaankiisa ku dhisay madaxtinimada dalka isagoo arrimahaasi ka hadlaya su-aalano aanu ka weydiinay waxa uu yidhi sharaxli sidri waysir li amri waxlul uqdata min lisaani yafqahu qowli ugu horreyn ilaahay baa mahadle waxaan maanta halkan isku kan yeedhay inaan saddex kelmadood ama saddex qodob wax ka idhaahdo qodobka koowaad waxa weeye aragtideeda oo ah ku wajahan ururka barwaaqo talabaadi kalena waxa weeye warar maalin dhaweyd xubno ka mida ama hoggaanka ee ururka ay sawiro la soo galeen musharaxa wadani cabdiraxmaan ta kalena waxa weeye anigoo kolleyba deegaanka aan representativeka ka ah ku metelo siyaasadda aan iyagana waxoogaa kelmad ka odhan doono sideedaba haddii uu ninka siyaasigii cabiri kari waayey ra'yigiisa ama uu maxaan ku dhaahdaa wuxuu doonayo iyo higsigiisa uu ka hadli kari waayo dee wuxuu noqonayaa halkuu u socday ma gaari karo aniguna hore waxaan sida badan uga hadli jiray waxaan dhahdaa anigu fishin baan leeyahay inay somaliland hore usii socoto siyaasadeeduna hore usii socoto mana soo gelin baan odhan jiray siyaasadda waxa la yidhaahdo interest personal sida ay tahay waxaa jirta principle ahaan in uu somalilan noqoto qaran dhammaystiran oo la wada leeyahay oo qurux badan waata aan u galay in ururka barwaaqo oo ka soo jeeda awdal aan maxaan ku dhahdaayey ku biiro oon isidhaahdo cudud iyo adduunba cudud iyo codba waxaad gelin karta geli waanan ka badheersanahay maanta oon idinla joognana waxaan hawada halkan marinaya boqolkiiba boqol inaan ururkaa barwaaqo anigu ka mid ahay dhisayo ilaahay idimkiisana xisbi u soo gudbin doono taasi waa qodob ummaddana fariin waxaan ugu gudbinayaa halkan inay ururkaa barwaaqo doortaan sababtu waxa weeye ururka barwaaqo wuxuu qurxinaya somalilan waa urur laga leeyahay ka soo jeeda awda lagama laha micnaha ka soo jeeda guddoomiyaheyga ka soo jeeda waxaanu qurxinayaa ururadan kale ee dee maxaan ku dhahdaa ka soo jeeda gobollada dhexe taasi intaa haddaan ku dhaafo waxaan ku darayaa deegaan ahaan aniga deegaankan ka soo jeeda ee siyaasadda ku matalaa xaqiiqatan abaal badan ayay igu leeyihiin anna aan ku leeyahay waxaana ka mid a haddaan mid idin ka soo qaato maalintii aniga uu madaxweyne muuse biixi xidhay een u tartamayey golaha baarlamaanka waxay culays ku saareen oo yidhaahdeen haddii aan la soo daynin kama dhacayso doorasho deegaankayaga sidaa awgeed abaal bay igu leeyihiin aniguna abaal baan ku leeyahay abaalkan ku leeyahay waxa weeye maroodi jeex fara weyne wajaale alay baday ilaa daarasalaam anigu hantideyda ayaan ku bixiyo ku diiwaangeliyay dadka halkaa oo codbixintii aniga ayaa diiwaangelinta boqolkiiba aan idhaahdo 50% ka qaatay personally sidaa awgeed iyagana abaal baan ku leeyay ixtiraam baanan u hayaa arrinta kale ah maxaan ku dhahdaa wadaha maxaan ku dhahdaa isafgaradkii maalintii dhaweyd xubnaha
وقصرية هوجان كعقيب كمذا أي صور كلا سوق جلين عبد الرحمن عبد الله عيره وحن أنا جوكا أرنا ياها كوسين بانك قبى كوسين كاسينه وحوي قلنا المحكمة ضاطر هذا مركب قف مهل سوت هاجو دم بيجا ما قفته ما يوحى دم بيجا ما قبده أما وان قبده أما دوت سر يانك قبده أنا جو أرين تاسي دوت سر يانك قبص وابتوع إن أنا جو أورر بانون هاي أورر كنا وحوي بهي هاي إنه قبل إن سومال لنا نعد كهلو عد قارنا إن ما كنا سينو أنا كحدنا إنه وي محاكرة هذا عرفت ذي كلي أنا جو كده وريد بيرسونال waxaanan dooniya Soomaaliland inuu ururkani dhameystirahan qurux dhameystiro quruxda Soomaaliland dhameystiro sida awgeed mar walba anigu waxaan ku talinayay inuu neutral ahaa balse arinta waxa keensaday waxa jirta qofkii laba cod buu yeelanayaa qofkii markuu laba cod yeesho laasim cod urur buu ku dooranayaa codkii kalena waa inuu madaxweyne ku doorto maxaa markaa sharaxaa طبعاً كورور مركز اللي جي بعد أوركيو كميديا صدح وحش صرحان مشرح وأما الحوين المصبيحي يو عبد الرحمن إير يو فيصل علي صدح له حق بيقولي هين إن لا تا أي صوب حان أما يمدح ترك كان غضا ومواطني سومال لان وأما الحوين المصبيحي مدح وين هروي من صون غضا حق بيقولي عبد الرحمن وانين موادنا أورير سومال لانا إن لا دورته عد كان الله سيو إن بدنا مركي هرنا وأوسه هالجميع حق بقوله يلا دورته فيصل على ورابنا وهو مشاهد كسومي اللي عم بنراه عنه إن ب أدي واسدة لكن هذا أنا مركا إن لقى هلا يو إن أنا ورهان قفل باب ديجان بمثلية ديجان كيجا أنا جو إن تحكي ليو أو أن محاكورة هذا ثلا لا يشو ولا جم مارمان inaanu abdirahmaan codka labaad siinayno codka koobaad barwaaqo horo waan isku la garanay deenki aanan ka soo jeedo codkan musharax madaxweyne lagu soo saaray inaanu abdirahmaan siino iyo inaanu siino muuse iyo inaanu siino faisal cali waraabe tala nooga soo codta taladiina wali may dhamaan insha allahuna cambaareyn mayno saaxiibadeeda tagay mana canaananayo لكن ده advantage يو ديس advantage كو كيني سو أورك إن لقى وضع الله هو مهم أول إسكو يديو مركا كلنا سو بي وحي أو بند إن شاء الله نحن بسكول دون تا تلانا والقى وضع يلا دونا ما أنت إنت نسكو كيني روا إنت عاد بعد ما حسنتهين وبالله توفيق والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته سؤال مكوي دينكرا waxaa sheegtay in heshiiska ururkiinu la galay oo coalition ama isbahaysi oo xisbiga mucaaradka wadan aad walaac ka qabtay sadex halka u dhigtay miyaan la odhan karin ururkiinu yar kala socdaa ama wada socotaan maadaama adiguna hoggaankii committee dowliga gudoomiyaha ku xigeenada kamid tahay hadalkaan imika kugu iri waxa weeyii walaac kama qaba anu consent ba waxan ka qaba macnaha dood dooda xaq buu u leeyahay inuu lala galo shakhsiguna inuu siiyo codkiisa xaq buu leeyahay laakiin interest baa loo baahan yahay markii halkan oo kala marayso warbal codka inagu u baahanahay maxaa horta ku jira marka halka halkaas clarification in laga bixiyo oo aanu ku xogaa ka doonto kulli waa lagama marmaan waa inta gudoo mudane madaxweynaha xogaynta Soomaaliland uu hadlay maanta ururka inuu yiri hal taageero sidee aad aragtaa aniguba waxaan leeyahay ururkan hadii Soomaaliland la doonayo inay quruxdeeda noqoto waa in ururka la taageero imikaan leeyahay mar labaad baan ku celinayaa madaxweynahana madaxweynaha ku xigeenka aad baan ugu mahadnaqayaa waanan ka filayay hadalkaas inuu yiraahdo arintaasina waa arin fiican waqtigan haadir kaana mar labaad iyo mar saddexaad waxa ku xilinaya ururkaas idinkaasan idin la hadlayaa xitaa war ururkaasi waa urur ee qurxinaya Soomaaliland codkiina siya deegaan baad sheegtay wuliyo madaxweynaha ka soo wada jeedan waduu codkaaga madaxweynaha halkaas leedahay maray shakhsiyan kooseen baa nooga socda waanu tashanaynaa anigu deegaankan tixgelinaya dad baan tala la leeyahay inaan tii ixtiraamo way meesha ku mudantay maadaama ilaahay uu urka barwaaqo waan kugu taageerinaa markii hore waan ka wada tashanay tan labaad ee maanta soo baxdayna iyaga ayaan tixgelinaya halkaanu markaas la garanay insha Allah ayaanu codkayaga labaad ku eeg doona hal salaam dareen aan idoo ku idiyo waxaan ognahay bilowgiina dadan jirtay xogii guud ee xisbiga mucaaradka wadani waad ka yaan raadada ee cudbad ka timi khilaaf baad soo kala dhaxgalay waad ka baxday ilaa aad ku sheesay soo kala khilaaf baad ka timi hadda barwaaqo joogtaa maantana khilaaf
نحتاجون هذا قاعد تو أرتب كشيء كسر ملأ ورقة راح كي أتكتب خلاف بات كابور صار هذا خلاف شو قاعد سؤال شخصي وعن كذا شو هو يهرب إنك فيشين لي أركتيله إميل صعدا إنه أركتيدي سعبير كروال أو عبرمه أو هذا الكيسكو عليه أما هل كدور يك هل كروا يو رأيي كهل كروا يو وسياسي كان قان قارين وعد وهل كان وانو ما هنغ ياس لا وخلاف في نيمك دحدي كم تشرو أو مش ترى أركتيد ما قوين كدة تلسوم محمل وحي الكود دياريسي أديك إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سكلا قوله هين وغوتشي وإيشا بلكتيدا أنتو سوق لنا يو هذا البقم هجر اللي يكون استعمال سوشيال ميديا كنا دعوة وررك عيارها إيو أونلين جيميسك هدبا محمل صوغ الشقور جاجا حفيز كاجا إيو قوبت هذا الشقو فضلا نقل السوحيدين نمبرك قابن 121 تجابي نسيب كاجا كقيب قاضو قيمة دمست بلارنة شركة بلوكوم وقو طلق الشي مع ميش يدعو صف سنة كان وراجيو كوكو ليسو قيمة دمستو دحيسة شن إلا يو صدن بقل كيبا وهل انترنت حواريه سسريو كليا تابو لينكيكا موبيل كاغا لغوغو صدري محاد سوغيسا ورهيجي أوكو قوليسو انترنت حواريه سوسري